ciidamada booliiska ee Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay maamula ku-xigeenka dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa qaybtii saynamada Axmed Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Siiraanyo, waxaana muwaadinkani loo xidhay inuu la magac yahay madaxweyne Siiraanyo. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed oo ka sheekeeyey sheekadaasi iyo weliba sidii ay u dhacday. Ninka la xidhay maaha macalin oo keliyata, waxa weeyaan maamula ku-xigeenka iskuulka sare ama dugsiga sare ee Innamada, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Maxamuud. Ilaa iyo yaraantiisiina waxaa loo odhan jiray Siiraanyo, oo markay saddexdii magac madaxweynaha iskaga ekaadeen xilliyadii qaxoontiyada aynu joognay, madaxweynaheenna maanta guddoomiyaha SNM uu ahaa kalgacal iyo jacayl la jecel yahay ayaa loogu bixiyey dhaanaystaasi, laakiinse magaciisu waa Axmed Maxamed Maxamuud, waana maamula ku-xigeenka iskuulka sare ee Innamada. Marka ninkaasi runtii waanu ka xunnahay shalayto, subaxnimadii xilligii daabuurka ama safka ardaydu gelayeen ayaa isagoo iskuulka jooga oo ardaydiisii maamulaya ayaa loo yeedhay, iyadoon buuq iyo qaylo iyo waxba dhicin buu si sharaf leh u soo raacay. Dabadna ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa yidhi waxaanu kugu haysanaa xadhiggaas, waxaana ku eedeeyeen in uu magaca madaxweynaha foojari gareeyey. Runtiina magacu waa magaciisii, magaca naanaysta ana ilaa iyo ciyaalnimo waa la odhan jiray. Annagana wuxuu noo yimi oo dhimanka 12 sannadood uu nala shaqaynayey uu ahaa magacaas ayuu sitay. Madaxweyne, ninkaa macalinka ah maamula ku-xigeenka iskuulka ah 2700 oo arday oo Innamo ah u maamula ah, waxaa magaca loo bixiyey isagoo da'yar, waxaana loogu bixiyey kalgacaylkaaga iyo jacayl adiga lagu jecel yahay ayaa magacaagii loogu bixiyey. Magaca muu foojari garaynaynin, wax qaldan kumuu samaynin. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayuu u diray saad, sida ay noo sheegeen ganaax, dabadeedna magacii bay arkeen. Magacii markay arkeenna way ku ogeen oo way ku soo xidheen. Guddoomiyaha guddida magaranaysa waalidiinta ee iskuulada Nuuraddiin, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, ayaa dammaanad markaasi warqadda imanka aan hayo oo warqaddii maxkamadda ah ayuu u tegayo, wuxuu yidhi ninkaasi waanu xanuunsanayaa dhabarka, ayaa jug culusi ka gaadhay beri dhexdii ahayd, ha lay sii daayo dammaanad hana lagu siiyo. Dammaanaddii maxkamadda oo taa aan hortiina ku haya ana waxa la yidhi waxaa ka qaatay racfaan, ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa ka qaatay racfaan isla iyo minitkiiba. Marka manay ahayn runtii xukun ee waxa halkan ku qoran, waxa ku qoran qaraar dammaanad ku siideyn garsuge Axmed Maxamed Maxamuud ina xabiiba haybe ayaa ku qoran. Marka may ahayn wax go'aan laga qaatay, waxay ahayd in uu gartiisa garsuge ahaado, waana maxkamaddii sharciga ahayd iyo garsoorkii dalka. Dabadeedna runtii arrintaasi ayaa iyaduna maanta dhacday. Maamulayn, sida caadada Soomaaliland la yaqaano, marka arrin meel ka dhaco ama dowladdu cid xidhato, waxaa timaada cidda waxaa ka hadasha dowladdu saameyn bay ku yeelataa. Arrinkana hadda ka hadlaysa in dugsigaaga dhinaca dowladda saameyn kaga yeesho, ma laga yaaba? Wallaahi, dee dowladdu waa dowladdayadii, waxaan khayr iyo wanaag ahayna anagu ma ogin, siyaasiyiinna ma nihin, dad mikrofoonna taaganna ma nihin, annagu awlaad iyo arday baanu waxbarnaa. Waxaanuna ka hadlaynaa waa maamulihii iskuulka Innamada ee boys secondary schoolska oo la xidhay weeyaan, wax kale ceebihi ma jirto. Dowladdana xumaan iyo mushkiladdee annagu ilay siyaasi ma nihine, mucaaradna ma nihine, waxaanu nahay raciyadii dee dadka iyo macalimiintii iyo ciruurta dadkii wax u dhigaayey. Ma aha nolosheenoo dhani inay siyaasad ku meeraysatade. Kale Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo warbaahintu wax ka weydiisay eeta la xidhiidha macalinkaasi iyo weliba sababta loo xidhay, waxa uu taliyuhu ku dooday: markii magaca Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo booliisku ay baarisa bilaabeen, isla markiiba uu bedelay, wuxuu ku bedelay wax la yidhi xaddi sekali halkaa wax soo gashay wax sheegasho magacaanu lahayn deglaysbaab qiree markuu hore Siiraanyo lahaa imikan uu xaddi sheegtay markaa sheegasho magaca aan waxaanu ahayn waayo wakan in saacada gudahood ku bedelay markii uu ogaaday in booliisku daba socdaan taytaas ka jawaabay.
باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جايستار هرقيسا.